ganacsatada soomaalida ee goobaha ganacsiga ku leh deegaanada iyo tuulooyinka ay ku nool yihiin dadka madow ee u dhashay waddanka South Africa ayaa waxaa soo food saaray cabsi iyo qalqal la xiriira ammaanka deegaanada ay ku nool yihiin. Cabsida xooggan ee soo wajahday muwaadiniinta soomaalida ee ka xoogsada tuulooyinka ayaa waxay ku aadan tahay in dhibaatooyin ay kala kulmayaan kooxaha burcad South Africana oo deegaanada ay ku nool yihiin dhac iyo dhibaatooyin ugu geysanaya kuwa uu laba jibaaray iminka weerarada ay u geysanayaan dadka aanan u dhalan waddanka South Africa ee ganacsiga ku haysta tuulooyinka xilli lagudo galayo fasaxyadii ciidaha Kirismaska iyo tan sanadka cusub. Habeenadii lasoo dhaafay ayaa waxaa burcad South Africa la weeraro ay ku qaadeen goobo ganacsi oo ilaayeen muwaadiniin Soomaali ah kuwa ay ka qaateen lacago fara badan kadibna ay dhaawacyo xanuun badan u geysteen dhalinyaradii halkaa ka shaqaynaysay. waxaana xilliyadan oo kale burcad ay beddeleen farsamooyinka ay wax ku dhacayaan iyadoo weeraradan ay u geysanayaan si ay u helaan lacago fara badan ay uga baxaan xilliga lagu jiro ciidaha Kirismaska. Mid ka mid a ganacsatada deegaanka oo la hadlay TV-ga qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarada ay bataan sanad walba marka la gaaro bisha December. Hadday ahaan lahayd dhac, hadday ahaan lahayd dil, hadday ahaan lahayd handadaad afka ah, alxamdu shukra rabbi alcaalamiin waxa waaye dad badan waddankan macnaha way ku macfiyeen, dad badan way ku khasaareen, dad badanna way ku dhinteen, dad badan way ku dhaawacmeen. Marka wallaahi too much problem ayaan macnaha waddankan kala kulanaa. Inta badan bilaha ugu dambeeya sanad walba gaar ahaana bisha December waxaa siyaada weerarada ay la kulmaan ganacsatada Soomaalida ee ku nool waddanka South Africa, waxaana taasi lagu macneeyay in burcad ay weerarada bishan oo badiyaan si ay u helaan lacago ay u isticmaalaan ciidaha Kirismaska. Dhacdooyinkan ayaa waxa ay cabsi xooggani ku abuureen muwaadiniinta Soomaalida ee ka xamaasha tuulooyinka iyadoo kooxaha burcadana ay xoojiyaan weerarada ay qaadayaan xilliyadan oo kale marka la gaaro sanad walba, maadaama la gelayo xilli fasaxyada ciidaha Kirismaska iyo tan sanadka cusub. waxaana cabsida ugu badan iminka dareemaya dhalinyarada Soomaalida ay ku nool deegaanada loo yaqaano isku raranka. Cabdullaahi Qorshe, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.